koobteen maanta waxa farxad noo ah ka xukuumad ahaan dowlad ahaan qaran ahaan waxa maanta farxad inoo ah inaynu maanta approve gareynay ama golaha wasiiradu uu ansixiyay qorshihii horumarinta qaranka ee 5 sano soo socota qorshaha soo maray jaranjarooyin fara badan ka soo bilaabmay district level ilaa degmooyinka gobollada wuxuu nagu qaatay 12 bilood ayaanu ka soo shaqaynaynay waxaanu doonnay annagoo ka duulayna qorshihii horumarinta ee hore ee koowaad waxyaabihii aanu ka helay ama loophole iyo weak pointskii aanu ka helay annagoo ka duulayna waxaanu xoog saarnay inaanu qabiyo tirno qorshaha horumarinta ee labaad oo aanu qaladaad badan ka iman ifad fara badan baanu gelinay waxaa nagu hoggaaminaya nagu hagaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay raalli ka noqdo oo mar walba nala garab taagnaa inaanu dhammaystirno oo aanu qodax iyo ilba tirno qorshaha horumarinta guud ee qaranka qorshuhu marka ugu horreysay Soomaaliland haddaynu nahay fishan baynu leenahay 2030 weeyaan targetkeenu 2030 say Soomaaliland u ekaan doonta maxay noqon doontaa 2030 waxaa ka soo horreyn doona qorshayaal 5 sanadooda qorshihii ugu horreeyay waynu dhammaynay kii labaad baynu ku jirnaa mid saddexaad baa iman doonaa waxaynu eegi doonaa Soomaaliland noocay noqon doonto markaa Soomaaliland horumar leh Soomaaliland ummadda ka mid ah Soomaaliland dhaqaale leh Soomaaliland isbixinaysa iyo maanta waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta guud ee qaranku wuxuu ka kooban yahay 5 pillar horta marka ugu horreysa targets 5ta goaliskiisu waxa weeye waa 3 ayaa ugu muhiimsan 3daasoo ah in aynu awood u yeelano ama adkays masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno oo resilience-ka waxaan yiraahdaan 2 inaynu equal opportunity inay dadku xagga human in ay yeeshaan cadaalad isku mid ah oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyse dastuurkeenu sheegayo waxa uu leeyahay 5 pillar 5ta pillar waxa hoos yimaada 9 sector 9kaas sectorna waxa ku bira 2 cross-cutting 9kaas sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha waa energy-ga waa production-ka waxa weeyaan kaabayaasha waa governoriska waa educationka waa healthka waa washka waxaana 2 cross-cutting baa jira waa social protection youth iyo employment and labor wuxuu ka koobanyay wuxuu koobsaday dhammaan aragtiyihii bulshada ama dhammaan waxa alaal wixii lagu yaqaanay dowladnimo haddaan idin yara taabto wuxuu ka kooban yahay 350 base 2 sanood wax ku dhowna waanu samaynaynay waanu eliya lafba tirnay wax caawimo oo dabadda inagaga yimo in lagu caawiyana ma jiro qorshaha horumarinta guud ee qaranka waxaanu ku samaynay maskaxihii dhalinyarada Soomaaliland waxaan idinku bushaareynayaa intiisa badan dhalinyarada idinka idin la mid ah bahda miidiyaha oo wax bartay oo weliba localan dabadaha wax ku soo baran baa badankoodu aragtida lahaa waxaan u bandhignay donoriska waxaan u bandhignay hay'adaha caalamiga ah waxa ay aad iyo aad runtii loo soo dhaweeyey inay Soomaaliland isku tashato waxaa la socotaanka Soomaaliya waxaa lagu sameeyey 1.2 million innaguna waxaynu ku sameynay qorshaha horumarinta guud ee qaranka ee 2aad wax ka yar $100,000 waxa contribute gareeyey ifad geliyey dhalinyarada Soomaaliland aan u mahadnaqayo oo waqtigoodi iyo timecoodi siiyey inay sameeyaan qorshaha horumarinta guud ee qaranku wuxuu emphasize gareeyey ama culayska ugu badan uu saarayaa 9kaas sector 9kaas sector wuxuu kaga duwan yahay kii hore ka hore NDB 1 kii waxaa laga keenayay dhammaan mashaariicda buugga annagu waxaanu siinay annagu ka faa'iideysanayna kii hore inuu ka yimaado hay'adaha dawladda inuu ka yimaado oo strategic plan ku inuu ka yimaado hay'ad kasta iyadoo si wuxuu doonaysa u soo qorato iyadoo ka duuleysa buugga National Development Plan 2 iyadoo ku saleynaysa in hay'ad kasta soo qorato wasaaradda warfaafinta inay wasaarad iyadu soo qorato strategy-ga wasiirkan ka sugaya inuu ku daro saxaafadda inaanu ka maqnaan waxyaabaha inaga maqan waxa ka mid ah ma lihin kobcinta saxaafadda ma lihin jaamacadahana ka yeeli mayno focal point ah focal ma laha journalism ama media
وإن لقدرة أما وزارة عدنا واي مغلية بوجنا يقشرتا إنه هو أبو رئيس جينستيوت ملا يحكبرتا ملا لقطه يا قنتو هذا وحفلايا إنه نقدر جوش يقرز السومالي لنا يلتو وما أنت عنو كفر حسن حي ومدح وينه نمرك صحيحة وحنا ندكور قلنا يا أفر يلا تنكبش وما أنت إسنين تا وندمان عنو عسوني دون ريسكي يا هيدي عالمي قال إن حفلة دي كده عدونتو إن شاء الله بإذن الله أمباستور هوتيل سقالك الصبح نمو أن كل لونش كرين دون بوكا إن شاء الله بإذن الله أدبان دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.